أنا السلام يا دتك رئيس الحلي كم كان كتيرة هل كان فديا صور كان واحد بحنا يا دتك هل كان فديا مركب كمرد بساعة قبته فقول كيبا واحد فيلا يا سقال يا سقاشم ودمر رجل اللي جينا بسيبه سقاب تيانو وسكا قيلات كانوا شلون كسوها لبا وكو قيلات تيجي لكن مسؤولية دي واحد صار انتهاي هؤلاء كوا تلقى كم وقتا راشيكا halkan maanta aanu islaanahay debal muddo yar oo kooban wixii nafta ku qabtaan hay'addu markay noo yimaadeen noo timi ay runtii qorshahoodu meel kale ahaa anaga aan idii salaxleba geenisaa raashinkan dhowr meelood boo ay ugu talagaleen baan dhowr meelood kale ku bedelay waayo anaga og dadku sidoo kale baahi badan yahay waxa kale waxyaalahan idinku sii doornay kamida maamul wanaageeda maamul wanaageena أفرد تك ساعة واحد دول تاجن عمر سيد يا محمد يوسف يا موسى سلف يا ماير كوي مكوب بيراي ملا مدير بماير هايو مر وراقي صغري مر سكيد دول تاجبة يا مر وسارت كلا يسوي كوتشي روب سلاح لك الله يا عن وق الله بس هذا شلي ووضن قبض بد مدير رنتي سلاح لك الله يا واتكون ما صنتاي أنا ورد ديار بانكون هاي قد ذا كام كا oo iyaduna si runtii wanaagsan oo daacadnimo leh oo aan isma marin lahayn iyaduna ugu shaqeysa kaamka waan u mahadnaqayaa waxa jira kaaman badan oo kaamka ka jilicsan oo qaarkood ay burco ku yaalaan oo haddaad geyso toban gaadho raashina ama guddideedu masuumaasaqayso ama bay boobayaan ama burco ku soo dareerayso kuwaas waxay noqotay inaanu ka joojino deyn wax la siiyo ilaa iyo inta nidaam loo helayo guddidaanu bedelaba waxay noqotaa midtii hore ka sii daran taanu keennaaba kaaga daran maalin walba waxay taagan yihiin inta dad abaabulaan ayay bahalahan oo imikeena waa lay hortaagan yihiin oo leeyihiin xinifana laga qabto waxay iga iibsaday waxba nama ogola reero gaar u jeeda maxaan kala reereeya wax waa dadkayga un aniga maxaan kala reereeya kuwa noocaas ah ilaahay guddidiina idinka kama dhigin waa dadkaas sida daacadda dhabta idinku shaqeynaya runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaxley sida ay sheegeen dee mas-uuliyiinta iga horreeyey runtii waa meelahan xilka gaarka anigu iska saaro waay markaad aragto meel dadaaliso dadkeedu dadaaliso bulshadeedu dadaaliso waddooyin ku dadaaliso horumar ku dadaaliso iskaashi ku dadaaliso dee waad ku dhiiranaysaa laakiin meel uun afka un saa soo leh oo haysa dowladdu waxaa noo qabato haysaa tahorteeduku wax qabsada ka horreysa ree salaxley waxbay qabsadeen dowladduna gacan weyn bay siisay markay arkeen dadaalkooda tawmadda wax taraysaana waa taa tawmadda wax taraysaana waa taa waad arki doontaan horena way idinku yimaadeen mar kalena way idinma doonaan kuwa meelaha ka torotorolyo dowladduna caaya wax allaali irbadna aan dhuub gelin weli waxay dhibaatooyinoo geysteen mayn ummadda u geysteen mayna waxna tarin kulliba kuwa anagu hadda ku talax tegi mayno waanu isu ololiba soo dhowo waanu wada hadli waanu wada hadli run baanu ku wada hadli waxaan se idin leeyahay nidaamka wanaagsan iyo sharafta wixii kale aanu idin heli karno ay guryihii ka mid yihiin horaan idinku ballanqaaday waanu idinku maqanaa horaan idinku ballanqaaday guryaha ugu horreeya aanu helo inaan halkan ka dhiso intaan joogo meesha haddii ilaahay ka dhigo haddaan dee sida dadka qaar u fikirayo ilaa burcaan ka wada buuxiyo wada guri aan ka dhigo dee meel kale ma tageen dee laakiin damiirkaan isiinayn qalbigaygaan isiinayn maskaxdaydaan isiinayn dadnimadaydaan isiinaynin dadkuna way isuu ka wada mid meel baan ka soo bedelay buuramaan geeyey meel kalean ka soo bedelay halkanaan keenay meel kalean ka bedelay mandheeraan geeyey waayo waxaad qiyaasaysaa markiiba war halkaa goorma wax la siiyo ugu dambaysay goorma baahidoodu se waa sidii ayaad eegaysaa eegi meesha deegaankaagu waa halkii qof bilaa damiirunba eega deegaankiisa si gaar aan dabiil lahayn oo dadnimo ku jirin ayaa waxaanoo kale ka dhexbaada dano gaara iyo reer iyo deegaan iyo wax ka dhexbaada aniga deegaankayga waa salaxli oo waa gebile oo waa boorami oo waa saylac oo waa burco oo waa ceerigaabo oo waa caynaba oo intaba waan degaa anigu oo waa laascaanood oo waa deegaankayga intuba marka wax aan kala socsooci karaa ma jirto halkan aynu joognaana bilxaqiiqa waa gurigii dhaqanka waa gurigii saldanada waa guri goboed weeye anada gobonimadu baanu soo raacna waa mahadsantihiin.
macmiil ma ogtahayn dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simkaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 10 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba macmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban